تل اسكابوليسكا مقالدة قروبي اي عاصمتا دولة جبريت يابود لان ايا كولون وضتش اهلاق عادت الشعب ككودا قان مقالدة او اي كدل بادن ان اي بوليسكا قاعن كسيان سوغيدا او لها لغو حقيقين ايو امنيقا قلون قايا انت بادن ديرادا لغو ساري سيدي والدين تا اي او لسعون لهايين عرورتو دا قار كميدا والدين تا كولون قا قاقب قلي ايا بوليسكا او شيغي ان اي ديار ايهين لشاقين تا عيدا مدا امنيقا مقالدة قروبي اي عاصمتا dowlad goboleedka Puntland saraakiisha ciidamada booliska ee kulankan ka qayb galay ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan amniga deegaanka Puntland ay soo dhowdahay doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ka dhacaya saddexda degmo oo maamulkaasi ka mid ah waxaana ay bulshada ka dalbadeen in la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga saddex lima ka hadasho mobile furashadii wayantana boodina soo laabtay ee kubulsan waa kala dirirnay oo hore waa loola diriray maxamed horeen gacan bir loo qabtay laakiin hadda ma qaan dabac yar ay heleen ciyaal aan sharci qaban 14 sano iyo wixii ka yar in ay dhacdo hadaan hooyadu ka warqabin gabadheeda falka ay geysatay ama wiilkeedu falka u geystay ama markay ogaataba aysan ogolayn inay booliska u sheegto hadaad qariso sooma qaban karo laakiin maxaa ku xiga aan ku shaqeeyo ila shaqee booliisku waa adeegay ku dheef qaata khidmadda amniga ee uu qabto oo ah canshuur bulshada laga soo aruuriyo inuu bulshada u shaqeeyaa la rabaa waxa la rabaa marka ayaguna shacabkuna inuu la shaqeeyo dikriye Cismaan Cabdizakii Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.